madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa lagu soo warramayaa inuu dib ugu laabtay magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle. Libaan laki ayaa warkan magaalada jowhar inooga soo diray. madaxweynaha maamulka hirshabeelle doctor maxamed cabdi waare ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada jowhar ee caasimada maamulka hirshabeelle, waxaana gegadadii wardaha magaalada jowhar ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle iyo labada gole ee maamulka hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib safarku uu ku maqnaa madaxweynaha ayaa ka warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro. madaxweynaha markii uu yimid waxa uu kulan la qaatay xubnaha labada gole ee dowladda, waxa uuna ugu warbixiyey howlihii magaalada Muqdisho uu joogay iyo waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu xamar uu la joogay. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane doctor maxamed cabdi waare waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan uu kula qaatay hay-adaha samafalka ah, waxa uuna runtii uu aad iyo aad inta badan uu kala hadlayay maadaama fatahaado xoog leh ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, dhibaatooyin xoog lehna ay geysteen iyo saameyn sidii fatahaadahaasi ay mar kale aysan usoo noqon lahayn ayuu inta badan shirarka hay-adaha samafalka ah uu kula hadlayay, iyo sidoo kale maadaama meeshu ay dhibaatooyinka meesha ka jira ay tahay wabiga iyo arrimaha kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha oo markii ama fatahaad ay dhacdo ama daadad xoog leh ay yimaadaan in garoonka diyaaradaha aan laga degi karin, maadaama qorshayaal loogu talagalay ay jiraan oo ah gurmad, in gurmadkaas ama mashaariicda la rabo in halkaa laga fuliyo la dedejiyo ayuu inta badan hay-adaha uu kala hadlay madaxweyne Waare. sidoo kale madaxweyne Waare inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah mudane Xasan Cali Qeyre, inta badanna waxa uu kala hadlay waxa weeyaan dardargelinta howlaha la rabo in laga fuliyo deegaanada kala duwan ee hirshabeelle, ama ha noqoto caasimada hirshabeelle Jowhar, ama ha noqoto magaalada ganacsiga ah ee Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale, ayuu inta badan madaxweynuhu uu kula hadlay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. sidoo kale madaxweynaha markii uu yimid magaalada uu kulamana la qaatay xubnaha labada gole ee hirshabeelle, waxa uu runtii aad iyo aad ula dardaarmay xubnaha labada gole maadaama mudaxeleedka hirshabeelle waxaan badnayn ay hadda ay ka arsan tahay inay gutaan waajibaadka shaqo ee laga rabo maalmaha muddooyinka yar ama bilaha yar ee dhiman, oo ay ugu horeeyaan in la hirgeliyo ama mataqaanaa la ansixiyo miisaaniyadda hirshabeelle ee 2020, iyo sidoo kale in la ansixiyo guddiyada kala duwan ee horyaalla golaha xukuumadda hadduu alla yidhaahdo kadibna loo gudbin doono baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle. sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii farriin u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka hirshabeelle ka mid ah aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ka maqan deegaanada hirshabeelle ka maqan. waxa runtii farriin anoo madaxweynaha wakiilka ah farriintan waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirar ka maqan, waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kale jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo sadabaad ah magaalada madaxda ama caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle si howlaha muhiimka ah ee shacabka iyo deegaanka hirshabeelle loo hayo sidii loo samatabixin lahaa hadduu alla yidhaah. marka kulay kulankii madaxweynaha intaas ayuu ahaa. Liban Cabdulli Maxamed, Liban Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada Jowhar.